xidbaankii hadalka baydin koraaliya sidana point of order soo man hadalku waan siinayna xasaanada iyo amniga aan ka hadlaynaa way isleeyihiin qofku ajendiisa uu sax uga hadlo idinkoo maas بسم الله الرحمن الرحيم مدن قدومية مدن قدومية كحجان اللي بعنا ده شرفت له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا رواينا عنك كهذا الله وأرين تهور وأرين تقص أبسن شقة دهنا يحل بان نما دهنا يهوش أنا هلك نوجونو برلمان كان عن هذا فردنه ووكيل كقولها شعب ووكيل كصوما شعب الصومالي أنا قا وكيل كأمانته Somalia doorasho oo one person one vote kama dhicin dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala waana awoodda ugu sareysa sharci dejinta dalka sida darteed horta inaan ogaano awoodeena anaga gudoomiyaha gadaasheena fadhiye dooranay anaga madaxweynaha cod ka siinay anaga sidoo kale ansixinay xukuumadda iyo marti golaheeda wasiirada sida darteed horta awoodeena inaan garano oo mas'uuliyadeeda aan qaadano horta loo ka baahan yahay وحال الربا إن شقذنا قبسنا مركهوري وأن النجا مركهوري إسها جاجينو مركها سنة لا حساب تام كرنا عيد والبا النجا ساكا وحن ماني سجالكي وحال بالله شقذي لبي طبعا كي هدش وقت قال شقينا يعني واسكي يراني سام مركو حلوب بهاي ورث مرج مسؤولية إن قادرنا ووقت قال الله بلا ملي ما دو مركها سان قبسنا حوله مهم كشقذنا أن نقول نبر لمن سحة وقعدنا kal fadhigii hore ee baarlamaanka shaqadiisa waxay ahayd doorasho madaxweyne mid xukuumadeed waxa saa lagu mashquulsanaa laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu ekaanayo sida uu noqon doono waxa lagu ogaan doonaa kal fadhigan sida uu u dhaqmo sida darteed hadii la yiraahdo ajenda male iyo maarte shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaas uu ahaan doona laakiin hadii kal fadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanka ay mas'uuliyad is saaraan dalka sida anaga noqono uu ekaan doona marka qof walba inuu ku xisaabtamo oo baarlamaanka tan amniga runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada caasimadda Muqdisho ku noolnahay iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa runtii maanta waxay joogtaa heer qof aamina la la'yahay meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmayaan dadka xildhibaanada ogaada dadkan cadow leeyihiin waxaa la sameeyay jagboontiyo kilometer afar ku yaala wadada jayga ku yaala waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig ciidan ma ku mari karo keligiisa lugaynaya amnigiisa ciidiisa cid damaanad qaadaysa ma jirto markan soo galeyna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed anaga mas'uulka ciidamada inta la yiraahdo meel hal la dhoobo oo hal isugu geeyo meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta la soo dhex galo la laayo mas'uuliyadeeda xataa anaga qaadayna waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda nala dhaqmayo waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo wixii xasaanada sharcigaas ay ku qoran tahay sharcigaasna la raaco waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya mas'uuliyadda dhacay waxa waddanka ka dhacay anaga mas'uulka isla xisaabtan waxaa laga rabaa cid kale laga rabaa xukuumadda xisaabtamayse anagaa la rabaa inaan xisaabtanno marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay'adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas'uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno laakiin in la yiraahdo taliye hebel maaragtay xiriir samayso war maxaa xiriir samaysana xildhibaana ahay xiriir samayso yaa uu xiriirku samaynayna ayay tahay walaalow heerka aan joogno waa heer liita gudoomiye waxaan kaa codsanaynaa baarlamaankan xaaladda uu ku jiro in laga bedelo aad iyo aad u mahadsantiin